السلام عليكم. مرحبا معك. السلام عليكم. السلام عليكم. رمضان كريم. فردوس سعيد. قولت جهاد محمد دار. اصحابتي دي خطرتها اذا ما انت شوكتها باك ان ذا دايز. وايد وقت سلام سودو سودو هذا كوكا كولا لونج تايم. رمضان كريم هذو حجابتين واركا. رمضان كريم والله واحد لقو قسلو ميقا ميا لماشا لكن واسكا محان سمينا واسنو يا smile is a sunno sunno matale hoga yara helay wa imaqlaysan somaha share gare firdowso share gare asxaabteyda oh my god back in abdullah share gare ya da imaqlaysan ko ku soo qora wiilashi oo mawduucayga fiiriya waxaan rabaa wiilashii si shalitaan uga hadli rabaa ku xirnaa xabsiyada adduunka ku xiran ya yes thank you for the for the coca cola it's the kids watching oh salaam alaikum guys masha allah one waxaan sugayaa wiilashii si shalitaan soo gala dhahay and فينوس قلبي اسوا ما تسند فردوس فردوس حال واي مقليسا سومها يقولوا وان كسو قرا شح شح او اي لايك ذات يو لايك ما ام هابي هابي كولر بيكوز اي هاف ا لوت اوف جود نيوز تو شير ما شاء الله شيك شح شح انا وايد شيقايا ان شاء الله شن يتمن دقيقه لواتم قرفان نهاي so inaan soo badanna waaye lalalala wa wallaahi caawa waqti dambaan soo galay because ilmahayga maanta intaan baska ku daray oon soo wareejiyaan soo daaliyay marka alxamdulilah wa qaarna waa daaliyin qaarna midna xag u fadhiyaa thank you cabdullaahi macalin xasan soo dhawaada sheekada intaanan guda gelin wiilashii oo ku xirnaa sii shalis baan wax rabay wax yar inaan ka hadla rabaa runtii wax yar baan qabiilka dhibaatada uu noo geysto ka hadlayaa kabacdina sheeko yaraa idin sheegaa awl taray waa rabadaan taraawiixaa laga yimid waa laiska sii suxuurinayaa maho annaga maraykanka dadka dhan hadda waa afureen mama abaaye afshiro waaye aba afshiro soo dhawow shukri baa ka soo gashay macmac soo dhawow marka sheekadayda intaanan gelin shariif salaamu calaykum ramadaan kariim walaalkay yaa shiikhi baa soo galay waa inaan idab yeeshaya inaan is asturo waaye salaamu calaykum shariif soo dhawow salaamu calaykum wacalaykum asalaam i love you guys ayaamahan waxaa socda sheekooyin badan marmanaa la iga gartayaa qof dumara iska ahay i love you too sacidiyada coca cola وعليك والله شغل آدم كويسو دوينا يا شيخ أنا شرفت له شريف شريف يس صح قبيلك افتيمي محابيست يس محابيست حتى سو قال محابيست شي سلت كحرن سو دو هذا ويلشينا سو قال ماشي آد سو دو هذا وعد السلامة يا وحير فضيت كاعت كنا فا وايرنا هاي شير قرية شير قرية شير قرية سو هبطو because waxaan rabaa inay farmaajo u tagto iyo khayre si wiilashaas horta number one xabsiga looga soo daayo insha allah sida ugu dhaqsaha badan waxaan rabaa wacyigelintooda iyo dadaalka ay noo wadaan soomaalinimada ay hayaan in ay muqdisho kasoo galaan inay boosaaso kasoo galaan inay soomaaliya meel kastoo degta kasoo galaan jabuuti xataa kasoo galaan soomaaliya dhan meel gaarisa inay kasoo galaan kismaayo inay kasoo galaan from raskamboni to ras casayraan dhihi lahaa laakiin shanta qaaradood oo soomaaliyada degto waa naqaanaaye xidigteenu shanta ay xusayso inay kasoo galaanaan rabaa marka
ايغو ديقا الشير قرينتا ماما تريسة دي فورس ومالنا مركا شيء كده مدح قلا يا يا شيء كده مدح قلا يا سو شيء كي روحانكو باللابا واي مقليسانا شيء كي روحانكو باللابا ويل سوماليا انت عانون اقلين ويل الشينا like your loved one inshallah yani gaba oftiin nima ka iska qeyliimihi wiilashayna soomaalida oo soo tahriibay waxaan galaaya barnaamijka inshallah because gabadhayda in yar hurdan ka faa'iideysanaya yarista ah en rabadaanka mashquul marna ilmiya la cilino ya mar badara la karino ya mar adiga ya soomaano nafta ka baxayso oo hata an rabadaanka koor inay is cajiliyaan rabay waa iska gaarsiinayay inaan ano diyaarsan oo soo galo waa igu soo galay marka barnaamijka gala Jibriil soo dhawo muwaadin Soomaaliyeed waa wiilkaas mar dhawaan baranay en waxa weeye awlaada xalaasha oo Soomaaliya ku istaagi doonta hal soo dhaweeyo en marka waxaan rabaa inaan idin ka bilaabo horta hadalkayga bismillaahir rahmaanir rahiim ku bilaabaya culuma iyo caawim en caamaba qof walba aniga waa soo dhaweeya en hatta nolosha dadka ka dhacay waa showgeega they are welcome dadka en Soomaalinima naga dhaxeysa Soomaalinima naga dhaxeysa ma fahantiin en wadan kan intaan u gelin hadda kor waa iska xajahay sheekooyin badan ba iska jira hadda laakiin runtii ma u gelay hadda qabyaalada socota waayo runtii inaan bombooniyo ma rabo oo runtii ummadeenu way caafimaad qabtaa percentage yar aa jirin en marka loo fiiriyo 99.999 markii la dhaafo ka bacdi ah waxa runtii laga helayaa Soomaali aan u diyaarsanayn in aan dowlad noqono Soomaali yirban u diyaarsanayn in aan dowlad noqono taas ana idin ka farxinaya aniga iga qora meelahan akhriya website-yadan gala live video-yadan daawada en TV-ga qaranka Soomaaliyeed baan la xiriiray baan daawada waxaan Soomaalida wadankii jirta qurbaha Soomaalida joogta waxa ka caafimaad badan Soomaalida wadankii jirta gabar walaashay South Africa ka timid dhawaan baa ii sheegtay waxay tiri qabiil iyo qaran dumis baa annaga qurba ugu nimid yacni dadka qurbaha jooga I love you Coca-Cola I love you spirit en marka muxuu ahaa waxaas oo dhan waxay ku dhamaadeen dalkii waxaa jooga dhalinyaro bisil oo u baahan in ay wadankooda qabsadaan garbasaarkan yelowga maanta waxaan u soo qaatay runtii markaan dharka fiirfiirsanay waxaan dhahay dad badan oo Soomaaliya maanta niyad jaban laakiin aniga waan ku kalsoonanay dadka Soomaalida qarannimada inay istaagtay farxad badan baa idinla sheer garaynayaa and number 1 waxaan ka bilaabayaa gabadhayda curada ahayd she graduate insha Allah farxadda maanta wadin la sheer gareen rabay waxay tahay jaamacad oo laba jaamacadooda ay aad u jecleyd labadaba way u soo baxeen and ducadiina iyo barakadiina iyo wadankayga jacaylkan u hayo insha Allah haddii jaamacadiga aad aan Soomaaliyan ku shubayaa warka waa cad yahay and marka alxamdulillaah culays badan ay iga degay because inay iga hagaagto wax badan baan raadinayay and dadka dhalinyarada dadka ilmaha yaryar korsanaayo aniga aan wali ka mid ahayna inta ay yaryar yihiin aan wadanki geeyno dardaarankayga waxa waaye oo aniga i dhaaftay in aan ilmaha inta yaryar yihiin wadanki geeyno intaas aan uga baxayaa waxaan u gudbayaa wiil baa wuxuu ii sheegay Soomaalida inaan la daalaa dhacayo isagoo arkay inaanan hareynin inaan Soomaalida qarannimo la raadiyo inaan horumar rabo qaracdeed intuu arkay buu hadda ka hor wuxuu iga sheekeeyey maruu soo tahriibay wiil Soomaaliyeed waa uu soo tahriibay Amazon wuxuu soo maray Amazon forestiga law ha insha Allah firdowsa waa inaan ka wada hadalaa arrintaas arrimaha haweenka mar and wuxuu soo maray Amazon forestiga loogu talagalay adduunka inaan carbon monoxide-ka balaayada inuu naga yareeyo oo aan hawada aan neefsano ilaahay na siiyay forestiga lagu adduunka lagu dayactiro in uu horumariyo oo oxygen fiican saan u qaadano buduur oo aad loo dhowray waaye oo aad loo taagay marka duurkaas soo dhex maray wuu soo jiiray shan iyo wuxuu yiri afar habeen baan duur maraaya meel yacni geeduhu madaxa kaa geliyaan oo saa u qaqabinaysid dhirta iska qaqabinaysid baan saa u soo maray en webiyaal masas ka buuxaan iyo abeysooyin baan soo maray en mexican soo galay almost niman inay naxoogaan aan ka baqnay wiiro gangsteryaala oo aan lacag siinay baan soo marnay
تهريب آد وعادك بصوع مري كبعد وحسوع قال مري كنك إلى هاي دتك وكو قولي انت عنا نين كان وعلا نسوق قلن بوها شرع بالسي مركا أضاق يجي أصحاب أهاين عاني قطوس اسكمان ناقونين لكن واشي كيسان وحاير ولالو هذا الكي غوفير صدا ولالو لبك آد صوع مرتي صومالي مكو عي قلن كرتا أنا كود عيناي بلاني وحان شعلان لها إنان صومالي دا شير قرية قف والبوسوع قلا حاو تاكو مهد سيني دبايو aan share garee aan waxaan dhahay aan la share gareeyo Soomaalida walaalo in dhibaatadan aad soo martay Soomaalida ma la share gareysid waxa igu dhaarafo Soomaalida wax laga maciliyo maxaa waayo tala oo aad dhireed ana la talinayaan ku iri waxaad ku tiraahdaa ku yeeso tahriiba chabka soo gala soo baxa ku dhigood warka aniga oo mar waa qosna mar waxa aad xasidsinida wuxuu dhaa xasidnimo ma ahan Soomaalida wax laga maciliyo yiri waxa sameeyay warjoogoy war fariistoy lama dhuu yiri waxaan jecelnahay waxaan laga celiyo waa ku qamaamnaa yiri horeenka galna marka wuxuu yiraahdaa dadid buu yiri een soo tahriiba waxa laga yaabaa inay ku maqlaan adu sheekadaas xigmadeeda waxaan uga gelayaa marar badan baan isku dayaa Soomaalida waa wareeyay war dowlad aan noqonnooy war adduunkii naga tagiyey war xidigaha la marayay war qaran xaggee ka doonaayay qarrac baan dhahaa dad badan baa marmar waxaan ka dareemaa naag yahay dhexdhexaad baa tahay baad iska dhigtaa naag yahay xaggee ka dhacday dowladda yacni reer hebel miyaad ka socotaa ama farmaajad ka socotaa ama khayraad ka socotaa I'm so glad by the way and because khayra iyo farmaajo aniga meel ima kala diiriyaan meel gaarana ima dhaqaaqdo laakiin labadoodaba qaranka anaa ka jecel I believe that maalintii uu ninka xasan sheekh naga saaray ku meel gaarka anoo umul ah rabbi kacba baan wiilkayga waxaan ku seexiyey inaan ka dabaalanay dowladihii ku meel gaarka ahaa marka markay soo galeen dowlad ahaan yani aan ahaayeen ma umalaynayo in ay iga xigaan farmaajo iyo khayre dowladda Soomaaliyeed aniga ka xigay in fact oo qof dumar ah oo ay dadkaygi ku baabaceen oo ay wiilashayadii xabsi ugu jiraan oo ku oo haween ah oo abaaraha ku dhinta oo hoogo bacay marka anaa ka xiga waxaan u leeyahay Soomaaliya inay kacdo haweenkay saameysaa aniga Soomaalida isdishay baan ahaan wax badan idin dhahaa waanan dhalay aabbahay kuwii isdilay baa dhalay marka afarta faradheerta ahna waan ahay 0.5 kana waan u doodaa afar iyo labaatan saac ilaa maanta idinla sheer gareeyay wiil baa igu dhahay baay 0.5 ka miyaa tahay I wish inaan ahaan lahaa baan iri waayo Soomaali waa isku qarxin lahaa mar hore yaa al-shabaab ba idinlama sugeen aan dhihi lahaa laakiin taa halkaasaan uga baxayaa Soomaali waa yahay dowlad noqda oo maaragtay qaran noqda wuxuu dhahay wiilkii ha ka celcelinin waxaad tiraahdaa waxba ha noqonin isku dhex yaaca laakiin aniga taas ma dhahayo waa arrin yaro qosol ay really funny laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego ayaamahan dib baan taariikhda ugu noqday taariikhdii gumaysigan ku noqday waqtigan sababdaa waa ku faraxsanaa inaan qosho afshiro taariikhdii waqtigii gumaysigii baan ku noqday dad aad u qurux badan oo Jibriil ka mid yahay oo dhiig badan baan la sheekaystay wiilasha xabsiga ku jira sheekadooda intaan idin tan iyo sayidkii maantay waxaan isku haysanay maanta waxaan ka hadlaynaa ayaamahan reer hebel baa hubka laga dhigay reer hebel baa hubka la saaray Soomaaliya gumaysi aan diidno oo aan midowno oo aan dad noqonno tan iyo sanadkii Cali Yuusuf bay Soomaalidu dhahdaa baal arrinta noocaasa laga soo horjeeday maalindaweyd waxaan daawaday oo Oxford University yaalla oo maaragtay taariikhdii sayidkan daawaday markaan daawaday video aad u qurux badan oo YouTube-ka ku jira markaan daawaday waad aragteen wax badan buu yacni 26 sano bay hal qof xukun hal qof dhaqaaq iyo wax uu diiday baa wuxuu sameynayay baa lagu garaacay nooc walba oo hub ah Soomaali badan buu laayay been ma aha Soomaali badan wiil aan isla qaxweyn jirnay wuxuu yiri awoogay carafay sayidkii qabiil dhan oo uu lugaha gooyay oo buu ka soo haray oo asagu wuxuu ku fakaduu yiri intuu badda galay buu dabaal nin yaqaano ahaa buu badda intuu galay buu faraska qaatay faraskii buu la fakaday sheekadii baa meel dheer kala dhacday calaa kulli xaal saasuu ku badbaaday awoogay Soomaali inay yacni frustrationkii intuu ka batay
ba ninka isaga awrheeda aan gumaysiga iska qabsano wardiinta aan iska celinno war qararacdi ba maanta tetaagan way illa iyo Soomaali dadka loo ay maanta ay dhahdo in waxaan dhahna dadkan maaragtay in Soomaalida dictatorka ay dhahan ama hadda siyaad barre iyo ninkii Liibiya haysan jiray lagu magacaabi jiray waxaan idin sheegayaa dawlad xun baa dawlad la'aan dhaanta hadda Liibiya aad u dhageystay Liibiya maalinta waxaan ka dhageystay ninka la yiraahdo Qadaafi Carab asagoo la hadlayo waa waray war carabay war dad noqday war kanay war qararacay asagoo ku haya waqti uu soo galaa jirtay ninba ninku intuu cadaan ka nicib yahay oo waddankiisa ka jecel yahay waxaa la dhahaa jambal baa loo tuuraa jambalada la tuuro adduunka waxaa ka mid a hebel waa dictator hebel waa xajir hebel waa burcadbadeed yay tahay wiilasha hadda masaakiinta ah oo social isku xiran oo kale yay tahay marka ninba nin intuu ka ragaysan yahay oo waddankiisa ka difaacan og yahay jambal baa loo tuuraa jambal jambalka loo tuuro xataa dadkeena dadka ku jira aan dib ugu noqdo I love that dadkeena dadka ku jira 0.5ka aan u bixinay waa dadkii wax noo qaban jiray oo ganacsiga iyo kabta iyo karinta iyo wax walba noo qaban jiray u fiirso dadkaasa annagana jambal u tuurnay you know jambalkaas aan u tuurnay waa jambal gumaysigu nagu waxyaabaha uu nagu ilhaameeyey ka mid tahay markaan dadka nagu jira dadka wax noogu qabadka badan dadkan yacni na soo saari lahaa markaan jambal u tuurno maxasteenna iyo wax magaratadeennana inta kalena waa duudsanaya gumaysiga ma fahantay marka jambaladan la tuuraaya oo tan iyo maxamed siyaad barre loo tuuray waan ku soo celinayaa maxamed siyaad barre maalintu bil ka hor waddanka ka maqnaa aniga maxamed siyaad barre waxba iima aha laakiin waan xasuustaa qabiilka aan ka soo jeedaa dowlad dagaal bay kula jireen waxaan xasuustaa markuu sanad laba bilood saddex bilood ka maqnaa anoo gabadh yaroo teenage ah walaashay baa maqraati iga aho maanta ila daawanayse baan waxaan xasuustaa shir sacuudiga lagu qabtay oo sulxda la dhaho sulux baa la dhahaa nimankii sulxda ahaa oo shirka u fariistay baa soomaaliya waxay dhaheen maxamed siyaar baxye maxaan iska rabnaa fiiriyaa bahalka qabiilka la dhahayo side effectigiisaan caawa idin sheegaya maxamed siyaad barre wuu baxay maxaan iska rabnay inteenna kale maxamed siyaad barre markuu baxay soomaaliya ha laysku yimaado hudsi iyo tuudsi waa iscuneen waa laysku afjarmay haatan iyo dan aan isu nimaanna maxaa noo diiday war daarood eryooy war hebel ka dhacoy daaroodku markii sheekadiisu dhammaatayaa qabiilka ma istaago maxamedaweyd wiil baan ku yidhi soomaalidii isdishay baan ahay markaas wuxuu igu dhacay maxamed gidiri afgaal baa tahay this is really funny because soomaalida qabyaaladu ma istaagto markay daarood iyo hawiye kasoo degto annagii hoos bay usoo degaysaa jaranjar hoose imaanaysaa hawiyahay ka dhex tolanaysaa daaroodkii haddana ka dhex tolanaysaa isaaqadiisay ka dhex tolanaysaa bal u fiirsada ilaahay baa idinku dhaafshay waxay ka dhex tolanaysaa wargabooyihiibaa hadda laga yaabaa inay ka dhex toloto iyo marka soomaalida meeshii loo qaadaba hadalkii aad dahdidba qof soomaaliya baa ninkii samater wuxuu yiri professor samater wuxuu yiri hadalkii aad dahdidba qof soomaali ah baa meel wuxuu qoysaa buu yiri nabar baad ka danqinaysaa soomaaliya biskooda wallaahi nabraha aad iska danqinaysaan haddiina ka harin qaranka waa isweydiinaysaa aniga ma rabo wiilkayga inuu iga dhaxlo waddan cidlo ah oo lala wareegay oo mar hore dhaanteeyey inuu dhaxlo ma rabo waxa taa ka daran dowladdii xataa markay dhacday war waa la dagaalami jiray waddanka waa la afgembin jiray maxamed siyaad barre afgembi buu ku yimid waddanka soomaaliya maxamed siyaad barre u s c keliya kama saarin snmti ree waqooyiga muxuu ahaa u s c dowlado badan qabiilo badan oo soomaaliya reer puntland reer waamo lagama maqnayd maxamed siyaad barre soomaaliya oo dhan baa soo bixisay hal qabiil oo sheegan kara anaa idinka dabageynaya qaybta xasuustaa idinka dhuntay anoo yar baan xasuustaa oo laleeyahay maxamed siyaad barre qabiilba maalin siduu dhahayay isugu diraayay dadka baa ayagii ay ku kaceen maxamed siyaad barre markuu kacayna uu albaabka ka baxay annagii waa heshiin weyne
waxaan u heshiin weynay waxaan u heshiin weyna ma naqaan sida dawlad loo noqdo oo waa run oo soddon iyo intaas oo sano waddanka taariikh aniga ma dhalannine taariikh ahaan yacni dawlad isbeddesho oo maanta joogta maanay jirinin maanta waxaan ka barannay jabkii baan ka barannay jabkii aan soo marnay jabkii habaar waalid jabkii maaragtay muqdisho dhexdeeda aan ognahay oo maaragtay ay ka tolatay qabiiladii hawiyaha dhexdiisa ay ka tolatay oo maaragtay waan idiin sheegaya caawe waayo waxbaad maqli weydeen habar gidir iyo abgaal dhexdooda ay ka talantay aakhirkii yaa habar gidir dilay yaa dilay ninka la yiraahdo caydiid soomaali ninkii ku jira ayagaa iska dila u fiirsadayaa reer yaan laydinka dhaadhicinin waa hawiye iyo waa daarood shalay markuu maxamed siyaar barre jabay daarood buu u jabay caydiidna shalay toole nin dowlad raba oo caddaan neceb oo soomaali soo dhaweeyuu ahaa qabiilkiisa laftirkiisa uu ka dhashay baa loo qayiray bal adinku carbaani dhaha lafta uu laf ku jirta aniga soomaalidisdisha ay kay dhashay taariikhdana aad baan u ogahay caydiid yaa faraha ka bixiya aakhirkii marka annaga yaa qabyaalad noo sheegaya hadday qabyaaladii kusoo daba dhammaatay ninka nagu jira inaan annaga dhexdeenna iska cunno oo ninka lafta lafta hoose noogu jira aan annaga iska cunno yaan maanta u dhahaynaa waa waray waa reer hebele yaa waxaan idiin sheegayaa soomaali caqli xumadeedu hadduu soo noqdo farmaajo xataa inuu hawiya dilo iyo inuu daarood kale dilo uma baahna ciduu ka dhashay baa u tolinaysaa saasaan dad u nahay haddaan qabiil macangeg baan ku nahay sheega qabiilka la dhahayo macangegnimada intay naga badatay marka dambe walaashay abshiro baan u qayirayaa walaashay abshiro oo isoo korisay baa macangegnimadu ii gelinaysaa yacni doqonnimo noocaasu gaarayaa meel u istaagaya male fariinka u go-ay baan idin maalintii iigu dambeysay war fariinka u go-ay haatan idan aakhirkii waxaan gaarnay ma isweydiiseen axmed guray xaawataako ninka la yiraahdo sayid maxamed ninka dhagaxtuur dadkii annaga waddamadan aan joogno oo maraykanka waxaa laga dhahaa founding fathers waa la xushmeeyaa dadkii waddankan nabadgelyada usoo geliyey dadkii noo liqay waraaqaha cabdirasaaq xaaj xuseen im not sure ninkii cabdi ninkii madaxweynihii aadan cadde dadkii waddankan war ilaahow dhagdheer iyo araweelona ku dar asalkeennii intaan qaadanay nimankii ka soo baxayay halyeeyada meeshii wixii loo dhisay taalooyinkii loo dhisay intaan qaadanay baa carab oo ilaahay boqol koor nacladay baan taalooyinkeennii iyo taariikhdeennii iyo madxafyadeennii iyo sharaftii aan lahayn baan ka gadanay baan u geynay markaasay waxay dhaheen waa maxay waa sayid maxamed waa axmed guray waa xaawataako war dadkan waa dadkii idin helay ee maxaa dhacay waa dhagaxtuur waa dadkii idin helay allah u wada raxmee xaggeed u wadataan carabtii baa intay yaabeen bay waxay dhaheen annagaa lacag idin siinayna oo taariikhdiinana idiin haynayna ma ogtihiin in ay dadkii sidaa noogu soo halgamay taariikhdoodii inay taalo am sorry wax badan ma akhrin karo caawa gabadhaydan ka faa'iideysanaya taariikhdeedu inay taalo carabtaa noo haysa dadkeennii ma fahmaysaa oo taariikhdeennii iyo nimankii shalay toola dadkii noo halgamay oo xaawataaki cunugeedi oo isku raran oo ay naaska siinayso dad baa qadar geeyey qadar baa waxay tiri war naagtan waa naagti idin reer gaalkaaaaf marka waxaa idiin sheegaa mataqaanaa dadkii noocaas ahaa oo waxaan nahay taariikhdoodii gadanay ya iminkii waraaqda kwli waraaqda liqay weli waa koox waa nool ya mar dhowuu dhintaa malayna abshiro intaad maqnayd buu dhintay aas qaran buu xasan sheekh u sameeyey abaayo marka waxaan rabaa inaan idinka damageeyo soomaaliyay marka qarankeenni intaan duminay dhib male in aan soomaali hudsi iyo tuudsibaa isdagaala inaan iscunay dhib male laakiin taariikhdeenni dadkii foundi dadkii waddankeenna yacni usoo dagaalamay usoo halgamay intaan aruurinay baan carab u geynay carabtii baan naga naxday carab aan naga naxaynin oona isticmaalayso oo maalin walba cabiid noogu yeerta
oo fudada laad naga gelisa ba inta yaabeen bay waxay dhayn warkaalay bal inaad Soomaaliya mar aad adduun iyo wadan noqotaan aan idin ka qaadno een ma aragtay dadkiina idin matali jiray meel baan idin dhigayna aad bay sheer garaynaysan ajalada waxaan u soo deganayaa marka horta taariikhdeena dadka gatay heerkaas aan gaarnay marka heer bini aadamnimo oo salkeeda la gaaro oo daciifnimo oo dowlad isku dhacdo dad iscuno walaalo ah oo darisa hadda waxaan u hambalyeynayaa gobollada dhexe maasha allah doorashada ninka la yiraahdo xaaf waan soo dhaweynayaa waxaana ku faraxsanahay maalin dhaweyd ninka la yiraahdo gaas iyo xaaf waan dhaweydaanoo la kaftamayaa eri waa laba dabayba magacyadooda weyn yihiin laakiin wallaahi maalin dhaweyd waxay ballan ku qaadeen isbaarooyinka ciidamo isku dhaf ah dad walaalo oo soomaaliyeed in loo samayn doono in la isku xiri doono haddii ay gaalkac mudug iyo buntulan iyo galmudug iyo al-sunna wa jamaaca intaa dhexda ah hadday soomaaliya ka nabadowdo oo la isku furo soomaaliya waa fudaysay nabad bay noqotay wixii ka xuma ha ka xumaado dadkaasi waa dad isdalay waa dad isku xiga dad maanta soomaali kale ordaysa ma ahan marka hadalkaygu intuusa iga fakan soomaaliya sidii ninkii tahriibayay soo tahriiba dowlad hadiidina ma idin dhihi kara waa idin baryayaaye aan ka faa'iidaysano dowladda farmaajo iyo khayrra waa laba nin oo qabiil keenay labadaba oo aan isku qabiil ahayn aniga labadooda midna mid ima xigo waxaan idiin sheegayaa laakiin qarannimada igala weyn soomaalinimada igala weyn waxa aan rabaa inay soomaaliya labada cagood ugu istaagto number one waxaa ka midaan idiin sheegayaa sheekadii baa idiin dambaysa aada u sheer gareeya waxaan u rabaa soomaaliyay waxaad ogtihiin qurbaha inta soo gashay baa garanaysa soomaali badan dhallinyaro badan baa maalin walba isku disha oo ku dhimata tan iyo canada gangisteraan noqonay minneapolis waad aragteen soomaalideenni waan dhaxalay dagaalkii inay dhaxleen baad moodaa dhallinyaradeennii taas waxaa iiga daran adduunweynaha dhan annaga oo ku silicsan oo south africa dhagaxna lagu dilo oo ku tabaalaysan oo ba'nayo hoognay baan hadda leenahay dowlad ma rabno waxaa kaaga sii daran inta maaragtay waddan jirta oo dowlad jirta oo qurumaha adduunka waxaa naga yaala ma taqaanin waxaa naga yaala dhallinyaradeenna waa kuwo qaararka lagala baxay kuwa organadii lagala baxay iyo kuwa sida wiilasha seashells u xiran iyo maaragtay kuwo kaloo ayaguna hindiya ku xiran wiilasha seashells waad ogtihiin gardaray ku xiran yihiin waxaan idinka dabageynayaa wiilasha seashells waqtigoodii baan usoo degtay waxaan idinka dabageynayaa soomaaliyay wiilashaas ilaa la sii daayo ha harsanina ha hoyanina ha seexanina waxaan idin leeyahay cajaladaydan sheergareeya waa aad sii yaraanaysaan waxaana ugu wacan oo aan idinkula dardaarmayaa wiilashaasi waa wiilasha wacyigelin doona dhallinyarada soomaaliyeed oo nabadda noqon doonta oo waddankeenna cagaha ku istaajin doonta ayaga aa badbaadin doona wax badan iyo wax badan ayagaa badbaadin doona sababtoo ah nin dhul shisheeye yimid annaga dhul shisheeye joogna waad aragtay firdowse iyo dadka idaawanaya dhul shisheeye markaan joogna dad madow ah dad daciifa ah dad muslina ah dadkaad aragtay maalin walba ilmaheenna aan u diyaarino inay la tartamaan dadka caddaanka cunugeyga maalin bay igu dhahay hooyo brown baan ahay qof u sheegay ma aqaano waxaan u sheegay soomaaliya cunugeyga hadduu ku kori lahaa brown iyo black wuxuu yahay isma ogaadeen nin soomaaliya wiil yar oo soomaaliya inuu yahay unbuu ogaan lahaa waxaan rabaa inaan idiin sheego soomaaliyay number one waxa dhallinyar dadkeenna adduunyaday ku xiran yihiin wiilasha seashells ku xiran wiilasha hindiya ku xiran burcadbadeedda waad aragteen sheekadeeda waa jambal la tuuray jambaladii ay al-shabaab iyo jambaladii dhallinyarada loo tuuray bay ka mid tahay waxay u xiran yihiin burcadbadeedda waaweyn si ay waddankeenna u roqato 2005 nooc walba intii baddeenna loo cunay baddeenna loo cunay markii u dambeysay waxaa dhacday ma taqaanaa talyaaniga soo baxay nuclear waste bay ku shubeen wallaahi horta aniga aan burcadbadeedda ula jirsaday oo aan garabkooda u istaagay oo aan marna uga ahaan waayo ma taqaanaa waxaa ka mid ahaa baashi baa dhinac u dhacday waxaa ka mid ahaa oo aan uga harsan waayey waxaa ka mid ahaa sun baana lagu daadiyey
سنتي مركينا لقد هذه سونامي بعد دعدي لما أجادين سونامي بعد دعدي سونامي مركي دعدي حولها إني بين نقطة هذا حنونك كدودي هلا دهيو وحلا معنى يا يقان خوفكم مركو أمضوا مدهوفك يسخو جراعدو إن ده هالكاس هالكاس إلما إن ده كله هذا الشاء يعني كين كل ويست بعدك جليسة هودي وح كنا ذي فينا يا ملحن إن بدي مدي لوسا شو بحالي بعد داق سنايا كلونك ضدك بعناية ما أكتهين مركة حتى عن هذلينه عن هذلينه بودن كأن هدان نبتك دقوينه أو نضافد ويستاجوينه سنت كوس عطى ودن كأن وأنا كيميكال لو ذا أجيء وبالله ضد واحد لنا يا قعموا هكذا كسب حيان نوكليير كل جوجر عين ودم هذا تشاينا يو الدنيا دي هيروشينا يو ودن كنا وقت يا أتجرنا إنسان إلا هذا واحد لشدت شرن ضد يعني لحق عماد له ضد طبعاً عماد له ضد يعني إلهي كهلاجي هوبك يا كيميكالكي والد كود كبحي أنا جمرك كي بدر ناقة بحي أو فيش كان كبحي أو أرجوس ذا إنه كبحي أو حتى معدن تين كبحي عرض الداق قلية أدبان مالن وح وقري وح بدن أنا جهدا إن باوحة كدر إن كهودة قليون إسكو قراعين ما إنو واحد مودي هودة إنتو تغي إساقا مقنانا يو قاسس يبلايو كفر يا هودة قاسس كي واحد سوان نقونا يان أيغو روبعة روب كدع يا عافي ماد لغا مقادة واد عرقتين شرية يعودر بالله داتا وحا أغوو عن قيقي يبلايو دي أي كسما يسمين هوب كان يبلايو دي كل عدي با روب أهان وصو دادا نيسا مركاسا روب كي of course إلهي نم عديسو واسوان نقو نيسا لكن أنغا مادام عن هوب يبلايو كو غراعني كيميكال أهان انت وصوان نقوتو با إداد كي واقي عرقتي كدودية يميد داعون با يميد حرور كوبا عرورتي لهيسا يعني وحانو لان انك وقتي ان اسكوتشو جنان وباهنا ادون كان وح ايامهان سيستم بالي اسكوت دلا عرفت واد عرقتي ترتيب ترتيب ما بلغا والي يبا جنبلا لو تورا عيكا دورك وقلا ما بلغا والي يبا مركز سيدا درادين سوماليه وحد اوقاتان هادان هاولهم كسي جرنو اما هبل بيكر بعدي رير هبل انتان لين نهاي والله ادون كوان نغا كلافة كانيا qabyaalada kaaga soo hartay qabyaalada side effect bay leedahay daawo maani dhawey dhaqtar ii soo qoray daawada allergy xun ay hay waxaan ku sheegay qabyaalada dheere side effect bay leedahay wax walba oo aad adduunkan sameysa oo dayacan side effect bay leeyeen side effect ka qabyaalada leedahay waxa waaye qarannimada ku diideysa cudurada number 1 ay ku gudbi adaan mudan and een qaramnimada ku diideysa een cudur waxay kugu rideysa aan raysanin wadankaaga inuu faraha ka baxo in maaragtay aad maaragtay nabadba ma la rabo hadda labadan bari dhageyna alxamdulillaah qarax iyo balaaya dhacday ma maqlin dadba waxay rabaan inay qaraxyadii dhacaan dadba ugu badisa inay balaayadii si fagal ka samato wallahi waa bil ramadaan hadii balaayadan ay aad ka raysan weydaan oo aan ka waan toobi weyno dalin yaradeen qaaradaha ugu jira xabsiyada qaarna kaliyaha laga la baxay soo cishan meyno nabad gali mayaan meel ay ku harsadaan daa kali maaragtay waqtiga ka dhacay marka adigu cala kul xaal laba sheeko ayaan idin hayaa waan hadlay intii tawartay ah insha Allah waxaan aniga hubaa Soomaalida in yar ba dhibaatooyinka ku hartay een dawladda Soomaaliya hadda joogta oo insha Allah boqolka gobol aan u xareysanahay caafimaad Allah dhaxdhigo een already een haafiya gaas dhaxdooday ka falkatay dhibaatooyin badan baa lagu sameeyay wiilasha ku jira seizures waxaan idin sheegayaa xabsiga markii laga saarayay dawlad goboleedyada qaar kamid ah baa intay dad kala bixeen bay ayaga uga tageen maalintii wad cagmadhigay u waramayeen waa wada dhageysanayseen waxa la yiri dad 100 iyo waxbaan ahayn 14 bay ku soo hareen maxaa dhacay baa la yiri aawo dadkii kale Somaliland dadkeedii way la baxday Puntland dadkeedii way la baxday een anaga dadkii u dhaxeeyay waaye more likely yaani Soomaaliye waxaan gaarnay heer aan cadawga isaga tagno bal wiilashaas haddii meeshaad ka soo jeedaba ay jasiirad cidla ku xiran yihiin Ilaahay baan idin ku dhaafshay maxaa keenay reer hebel iyo gobol hebel iyo maamul hebel kama tirsanin waa wiilal Soomaaliyeed shalay toole wiilal Soomaaliyeed baan waxaan u gudbinaynay oo amxaar ka soo carro balaay ku dhacday
بانو قدبينيني مركض ان ويقا يراني سابتري جانا انا انشاكر قرينا ووربا مركا وحان ربا الشاكا دي انا لدين كشاكايو قفك بين آدم كان مركا اونا بتقل يدا ان مركا اونا بتقل يدا اللقف صدو والله ان ان اد انا اوغحن قبل دي ذا اويني سا اما لين عياي ان نبت قل يدا انا يعني وحيابها ان اذين شيقا انكو سوق بقبين عن هذا الكا او وحا واي قفك مركو نبت اللقب صدا او مركو اللقب صدا اللي بعتدا يدقالك يرفاتك يوحا ان استاقين سوماليه نبت ملقب صنا يو وقت بين نقو قادنا يسا هلا يابين انا نبت ديد نقودنا Somaliyeed in the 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 Somaliye